assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan ku soo dhawaada warkaa TV ga qaranka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane maxamed xuseen rooble oo ku sugan dalka kenya oo kulan la qaatay madaxweyne uhuru kenyatta, gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho oo xafiiskiisa maanta ku qaabilay safiirka dowladda qatar u fadhiya soomaaliya, gudoomiyaha guddiga doorashada hirshabeelle oo maanta gaaray jowhar waxauna kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamka daawan doontaana waxaa ka mid ah: maraykanka oo doonaya in taalibaan lagu cadaadiyo joojinta dagaalka ay kula jirto afghanistan. Qodobada ayaa qodobo kaloo dhammaystiran ayaad goor dhow daawan doontaan insha allah. Habeen wanaagsan mar kale warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo ku sugan dalka kenya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi uhuru kenyatta. Madaxweyne uhuru kenyatta iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga kenya ayaa gelinkii dambe maanta kulan la yeeshay madaxweynaha dalka kenya. Kulanka ayaa waxaa ku weeliyay mas-uuliyiin wufuud oo heer wasiiro ah oo labada dowladood ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo quseeya danaha guud ee ka dhexeeya labada dowladood kenya iyo soomaaliya, waxaana arrimaha ay ka hadleen ugu muhiimsan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee nairobi iyo muqdisho. Soomaaliya iyo kenya ayaa kala saxiixday guddi wadajir ah ee iskaashiga sannadii 2015-kii. Guddiyadanna waxa ay ka shaqeynayaan qeexidda baaxidda iskaashiga labada dar, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, gaadiidka, difaaca iyo sidoo kale amniga. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda qatar u fadhiya soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa muqdisho mudane cumar maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda qatar ee soomaaliya. Ujeedka kulankani ayaa waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xiriirka diblomaasiyadeed iyo horumarinta dhismaha caasimada, iyo sidii safaaradda qatar ay u heli lahayd dhul ay ka hirgeliso dhismaha cusub ee safaaradda qatar ay ku leedahay soomaaliya, maadaama haatan ay ku shaqeyso dhul ku meel gaar ah. Waxaa maantay xafiiska dowladda hoose ee xamar nagu soo booqday safiirka dowladda qatar ambassador xamsa, oo ah maaragtay saaxiib mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan usoo booqday mudane gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaa lahayd mashruucii maaragtay lagu dayax tirayay xarunta dowladda hoose, balse ujeedka maantay uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamida. Waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii xasan sheekh in safaaradda qatar dhul la siiyey, dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dokumenti dhul ay dowladda soomaaliya ay siisay safaaradda qatar, dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda, haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay, maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyeen safaaradda aan ku leynahay dooxo, inay dhul siiyeen oo ilaa lacag 5 milyan ku kacaya ay safaaraddu dowladda qatar ee dhulkaas ay bixisay, isla dhulkii markay bixiyeen maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 16 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen,
hadda ujeedkooda wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii maaragtay dhul la siiyo dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. marka sidaasi waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. arrinkiina maaragtay guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo maaragtay aan tagno bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan maaragtay maanta aysan bannaanayn xataa inaan meelo kale tagno oo safaaraddu ay degi karto oo maaragtay aan u tagno. guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxa ayna kulan la qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. cabdiraxmaan xuseen wadani ayaa warkan Jowhar ka soo diray. guddigan doorashada ee heer dowlad goboleed ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa hogaaminayay Axmed Xasan Diini oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada, iyadoona magaalada Jowhar ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. marka diyaaradda siday wafdigan ay soo cagadhigatay magaalada ayaa waxaa loo soo gulbiyey hoyga loo esteeyey in ay ka degaan gudaha magaalada, iyadoona sidoo kale kulan is-xukuureysi ay la qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ahna ku simaha guddoomiyaha Mahad Xasan Cismaan. is-xukuureysi kadib ayaa warfidyanka waxaa la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Axmed Xasan Diini, waxa uuna sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay gudagalayso doorashada labada heer ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. ilaahay baa mahadis ka leh maanta ay tahay taariikhdu bisha sideedaad tobankeeda. waxaan annagoo ah guddigii doorashada siidka loo yaqaan Hirshabeelle waxaanu soo gaarnay magaalo madaxda Hirshabeelle Jowhar. ilaahay waan nabad keenay. waxaa nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ku-xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha Hirshabeelle waqtiga hadda la joogo guddoomiye Mahad si sharaf leh noogu soo dhaweeyey iyo dhammaan intii agaa guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda dhaarinta xubnaha cusub ee golaha wakiilada. guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Cali Fiqi ayaa dhaarinta wasiirada cusub kadib kula dardaarmay in bulshada reer Koonfur Galbeed ay ugu adeegaan si siman. mas-uuliyad runtii aada weyn ayaad qaadeen. dhaartina dhaar maaragtay wax oo sahlan maah, ilaaha magaciisa lagu dhaartay. waxaan rajaynayaa maaragtay mas-uuliyaddii sidii liidin igmaday iyo dhaarta aad dhaartay sideedina u fulisaan. marka waxaan leeyahay fadlan deegaan Koonfur Galbeed danta guud ee qaranka ayaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan. waxaana idinku hambalyeynayaa xulista uu madaxweynaha idinkaga soo xulay intaasoo shakhsiyaad oo meeshaas jooga. taa iyada nafteeda waxay ii tahay maaragtay inuu madaxweynihii dareemay inaad tihiin laba shakhsi oo mas-uul qaadi kara oo horshii loo igmadana fulin kara. waxaan leeyahay kusoo dhawaada golaha wasiirada waana salaamintiin wabilaahi towfiiq. ammaanka magaalada Dhuuso Mareeb ee xarunta Galmudug ayaa aad loo adkeeyey xilli magaaladaasi ay ka jirto diyaar garowga doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka ku mateli doono maamulka Galmudug, sida uu ku soo waramayo wariyaha warbaahinta qaranka ee Dhuuso Mareeb Cabdilaahi Warsame Rooble. xilli dhowaan la filayay in magaalada Dhuuso Mareeb ee xarunta Galmudug ay ka bilaabato doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee caasimadda. boqolaal askari oo ka tirsan laamaha amniga ee u xil saaran xaqiijinta ammaanka doorashooyinka ayaa tan iyo shalay loo daadgureeyey aagaga loo calaamadeeyey in laga sugo amniga magaalada, sida duuleedyada caasimadda, baraha kontaroolada gaadiidka lagu hubiyo ee bartamaha magaalada, iyo xarumaha loo asteeyey doorashada.
ciidamada booliska oo qayb ka ah cutubyada ku howlan ammaanka ayaa habeen iyo maalinba wada baaritaano lagu hubinayo gaadiidka iyo dadka saaran, waxaana dhowr barood oo lagu joojiyey gawaarida laga sameeyey bartamaha wadooyinka mara magaalada Dhuusamareeb oo ciidamadu kaga jiraan feejignaan dheeri ah. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame ayaa warbaahinta qaranka kaga waramay howlgalladan. Ugu horeyn waxaan leeyahay bulshada caasimada ku dhaqan waa mahadsantihiin sida wanaagsan iyo sharafta badan aad ula shaqeysaan laamaha amniga. Xaalad la arko iyo saacad la arko oon habeen iyo maalin midna lahayn u taagantihiin inaad ka qayb qaadataan amniga. Waxaan ka codsanaynaa in ayadii sii laba laabtaan sida sharaftoolaad ula shaqeynaysaan aad ku bogaadinaynana aad awoodda ku sii saartaan. Waa dantanadii, waa dantiinii, waa dhammaantana dadkii iyo waddanka intaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u jeesho dadka dhiganaya laami geesihiisa gawaarida ay u badan yihiin weliba dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ha dhiganina baabuurta aad laamiga geesihiisa intaad dhigtaan oga tegaysaan saacadaha badan oo layaan. Idinkana haddana kuguma jirto, annagana nuguma jirto. Waxaan marka koowaad inka codsanaynaa inaad ka qaadaan qof walba xaafadiisa iyo hoteelkiisa uu degay gudaha ula galo. Gaariga annagoo aan ku aragna isagoo yaala meel laamiga geesihiisa ama marshabiyoodka ama maqaayadaha irudkooda, waxaan leenahay gaari aan kula tacaamuli doono gaariga amni darada iyo ka qayb qaadanaya dhibaatada inuu yahaan u arki doonaa taargada unoo noqon doonaa. Sidoo kale dadka maqaayadaha leh baabuurta la hor dhigayo waxba iska saarin kalifaada. Waxaan u sheeginaya meheradaha idinka iskale, waxaan rataa inay ku ganacsataan ka daaya baabuurta kala soo hordhigo hor oolaya mid markau ka tago booski mid kala fuhisanaya hore kasoo buuxinaya. Amniga haddana kuguma jirto, adinkana haddana kuguma jirto. Barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan tilaabada ugu muhiimsan haddaan la qaadan amnigana laga wada shaqeyn siday tahana aan hore loogu wada dhagafudaan. Annaguna waxay tilaabada noo munaasab waxaan ka qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeesho dadka miraayadaha madow kuwata gawaarida. Waan u sheegnay, waan u dignay, waan u dignay, waan ku soo celcelinay dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaan leenahay ha u ekaanina marka hore dadka kale idinku u dhaga nuglaada qaata isku daya inaad aad suubisaan inaad amnigiina way waxaan saxaynaa isaga aad ka qayb qaataan. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaguna sidoo kale u sita. Waxaan leenahay qaata iskudayda dadka qaatay hore u qaatay amarka u dhaga fuwaada kudayda. Taliyaha qaybta booliiska Galgaduud Gaashaanle dhexe Sharmaake Cabdulla Warsame ayaa fariin ku aadan adkeynta amniga iyo hoggaansamidda amarada ciidamada u diray bulshada magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan gaadiidleyda iyo ganacsatada leh meheradaha waaweyn. Awaamiirtii ay bixiyeen guddiga amnigu waa sideedii, wax laga bedelayna ma jiraan. Sidii baan ugu shaqaynaynaa iyadii baan ku shaqaynaynaa. Mar labaad waa sidaas. Marka kale waxaan leenahay baabuurta la dhigayo dariiqyada aan munaasibka ahayn sida laamiga dhinacyadiisa meheradaha ay leeyihiin dadka mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka labaduba waa mamnuuc, lama dhigi karo. Waa in meel munaasiba oo aan ahayn dariiqyada la maro sida laamiga iyo ahayn ama xaafadahooda waa inay soo dhigtaan. Midda kale baabuurta beersarka wadata ama mas-uuliyiinta ha lahaadeen gaarihii beersal wata oo aan sharcigeeda wadan oon amniga isaguin ogeyn hawayaan tallaabaan ka qaadeen. Dadka baraha bulshada waxyaabaha aan jirin kaga hadlaya ele caasimadda waxa weeyaan amni ma ahan, hub sharci daraa lagu wataa waxba kama jiraan. Caasimaddu waa amni, xaaladeeduna waa fiican tahay, hub sharci daraa lagu wataana ma jiraan. Ciddii ku wadatana annagaa tallaabo ka qaadnay kana qaadi doonna. Amalkii ay ka bixiyeen hay-adda guddiga amniguna yaa lagu dhaqmayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa shacabka sida wanaagsan loola shaqeeya ee Galmudug, khaasatan magaalo madaxda hadda aan ku sugannahay. Cabdullaahi Warsumar oo warbaahinta qaranka Dhuusamareeb. Kulan looga hadlaya ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkani markii uu soo dhammaaday waxaa warfiyeenada la hadlay Maxamed Sheekh Cabdullaahi, taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka, isagoo sharaxay muhiimadda shirkan. Waxaa shir iskugu yimid wafdi ka socda amnisom SNA
maamul koonfur galbeed oo gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed mudane fiqi taasoo looga hadlayay dardargelinta amniga koonfur galbeed isku xirka sna iyo amnisom iyo sidii amniga doorashooyinka koonfur galbeed ka dhacaya mustaqbalka soo socda iyo haddaba loo sugi lahaa isla markaas waxaa la gorfeeyey howlahaas baaxadda leh dhammaanna waa la isku afgartay waxaana la go-aansaday in laga wada hortago si isku mid ah noocyada ciidamada kala duwan amison sna buliiska nabadsugidda iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada inay iska kaashadaan howlaha amniga si loo horumariyo amniga iyo badqabka shacabka koonfur galbeed isla markaas waxaa la gaaray go-aanadii ugu dambeeyey ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga koonfur galbeed laga bilaabo saacaddaana hawshaas waa lagu dhex jiraa waana socotaa hadday ahaan lahayd amniga gudaha magaalada iyo in la bacsado shabaab meel kasta uu joogo hareeraha baydhabo meel kasta insha allah arrintaas waa lagu guulaystay waan la meel mariyey waana socon doontaa insha allah shacabka koonfur galbeedna waxaan ka codsanayaa inay barbar istaagaan ama gacan siiyaan ciidamada amniga ka shaqeynaya si loo sugo amnigooda. Warka habeenay TV ga qaranka ayaa daawanaysaan imigase wararka dibadda. Mareykanka ayaa waxa uu doonayaa in Taalibaan lagu cadaadiyo joojinta dagaalada ay ka wado dalka Afghanistan iyadoo lagu balansan yahay in ay ku shiraan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ergiga Mareykanka Afghanistan oo haatan u ambabaxay dalka Qatar ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo kulan ka dhacaya magaalada Dooxa oo la doonayo in Taalibaan lagu cadaadiyo sidii ay u joojin lahayd dagaalka ay ka wadaan dalka Afghanistan. Ambabaxa ergeyga ayaa waxaa la xaqiijiyey intii ka dambeysay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka kadib markii kooxo hubeysan ee Taalibaan ay qabsadeen xarumo badan oo ka tirsan gobollada dalka Afghanistan. Wadahadallada oo ka dhacaya Dooxa ayaa toddobaadkani waxaa ka qayb galaya wakiilo ka socda wadamada gobolka, kuwa ka baxsan gobolka, iyo sidoo kale ururo kale. Waxaana la doonayaa in kulankaasi looga hadlo xoojinta colaadaha xabad joojinta dhaqangelinta iyo in la aqoonsado dowladda ku timid xoogga ee ka dhalata Afghanistan. Maalintii shalay ahayd, Taalibaan ayaa waxay ku dhawaaqday in 4 maalmood gudahood ay ku qabsadeen caasimada Lixaad ee ka mid ah gobolka Afghanistan. Gudaha warkii habeenay TV ga qaranka waa inaga intaa. Aniga Raxmiis Jimcaale idin warramayo, waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.